السلام عليكم. وقدوميها ورب السياسة ذات ككاه مدحوينها بنتي لامس سعيد عبد الله حقيقة جوكتا مدحوين وحن جوكا وفين مقع عاقم حالي رأى ذا مقع عين وحالي رأى سعيد عبد الصالح سعيد واكو سلامي وكاقا بي مدحوين ودكتور دورشوين باكوجرنا وحان كوسو وعينان اوغادو ان ددكا دغانادا لغا عودينيا ان انان دد خار كلا هادلو ماركا ان ديوان جلينتي يا كاركي يا ددكا قاتب كوجرتا ميس ددكا ان قادان با ماي ددكا قاتب كمي واي وا كوغو همبلينا يا سعيد ان ادارنتاس او رونتي مسيرك اومدان يا مستقبل كيدا هل ان او مهم ان aad garashadaas yeelatay oo dadka nasiibka u yeeshay aad noqotay magaa saajadee ka codaynaysaa hadii ilaahaydmo walcadale wa war fiican adee wa waxaan ka rajaynayaa oo halda kuu soo wacay waad ogtahay ururka dowladda ururada tartama ayuu ka mid yahay wax badanna hadda intii uu xilka hayay qabtay barnaamijkan ay ugu muhiimsan tahay sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka qof iyo coda waxaan ka codsanayaa inaad codkaaga aad ururka siisid ma garatay marka codsigaas golaha deegaanka ee cusub si ay dowladdu siyaasadeedii iyo hamigeedii ahaa inay ummadan si dimuqraadi u horumarso u hirgalo codkaas aad marti kaaga nahay ma naga aqbashay mise waa hadal baa naga gelinaysa mudane madaxweyne waan aqbalay waxaana u ahay diyaar waadna naga istaashaa waa mahadsantahay saciid sababta aad weliba nooga istaashaa kuuga sii darayaa adigoo wax weeyaan madaxweynihii shanaada waxay afartii madaxweyne oo kaa horreeyay ku dhiiran waayeen oo aad ku dhiiratay kuna guulaysatay waxa weeyaan waxaanu kaaga haynaa ammaan iyo mahadcelin waa kaaga mahadcelin marka sidaa darteed waxa weeyaan codkayaga kayga iyo ciddii aan la gaari karoba waxa weeyaan waxaa iskale dowladda mudane madaxweyne waxaad mutaysatay weeye hadana waa u leedahay waana naga diyaar aad baan kaaga mahadcelinayaa saciid codkaaga iyo inaad dadka kaleete ufayna aad gaarsiisay abaalkaas waa naga mudan yihiin waana runtii waajib aan gudanay waana rajaynayaa inay nala gartaan waxaanu heelannahay iyo danahooda ufayna waxaan ku xisaabtamaynaa ilaahay idankiis inay noqoto magaalo uu consolka ururka kaha ku guulaysto khayr baan kuu rajaynayaa waana kuu mahadcelinaya mahadsanta asalaamu calaykum magacaaga ii sheeg waa madaxweynihi puntland qofku soo wacaye khadra see tahay xaggee degan tahay xaggee joogtaa magaalada qardaa joogtaa khadro waa ku salaamay madaxweynihii waa ku soo wacaya dadka waad ogtahay oo qardho waxay ka mid tahay saddexda degmo oo laga qaban doono codaynta 25-ka bishan dadka kaararka qaatay ma ku jirtaa waxaan ku faraxsanahay inaad kaarkii qaadatay oo codayn doontid waxaan kugu soo wacay inaad ururka kaah oo runtii ururkii dowladda ah oo hirgeliyey barnaamijkan inaad codkaaga maalintaas siisid arrintaas aan kuu soo wacay marka waxaan kaa rajaynayaa inaad codka siisid oo maalintaas si ururkan uu howlaha horyaallo ugu guto khadra aad baa u mahadsan tahay waxaan kaa rajaynayaa inaad dadka kale oo faraha badanna inaad ku dhiirigelisid in ay u codeeyaan golaha deegaanka ee qardho oo aan rajaynayno inay wax badan tari doonto iyo guud ahaanba in doorashada laga qayb galo aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad taleefonka iga qabato iyo jawaabto mahadsanta hello assalaamu calaykum waxaa ku soo wacaya gudoomiyaha ururka kaha ana madaxweynaha puntland magacaaga iyo xag meeshaad joogtid aad ma ii sheegi kartaa
waa gartay magacaaga maxaa yiraahdaa Cabdi Naasir dadka kaararka qaatay oo biri 2020 ku codeynaya ma ku jirtaa waa khayr oo aad baad u mahadsan tahay waxaan filayaa kaam shabeelle dadkii magaaladan markay duruufuhu adag ka dhaceen koonfurta soo aaday baad ka mid tahay soo maaha aad baan kaaga mahadcelinayaa magaaladee markii hore deganaan jirtay intaadan qarda degin khalaas waa mahadsan tahay waxaan kaa rabnaa waad ogtahay oo dee xaq dastuuriyo aad leedihiin laakiin maqnaa oo keliga aan ka maqnayn soomaali oo dhan ka maqnaa oo aanan qof codeeyaba uusan jir jirin ayaa dowladda puntland bilowday dalka iyo dadkana waa la wadaagaa idinkuna dadka hadda reer qardhood baa tahay maadaama halka aad degan tahay kaarkiina aad qaadatay aad codeynaysid hadde waxaan kaa rajaynayaa inaad ururka ka ah oo arintaas hirgeliyey inaad codkaaga siisid ayaan kaa codsanayaa ma garata aad baa u mahadsan tahay insha allah 2020-ka adiga codkaaga iyo dadka kaleetaba inaad gaarsiisid in ururkan oo runtii abaal weyn ku leh kaamka shabeelle inay u codeeyaan oo aan rajaynayno inay ururka kaah uu ku guuleysto consolka waad og tahay dadka consolka u sharaxaan waxaa ka mid ah muxsin oo kasoo jeeda kaamka shabeelle marka waxaan rajaynaynaa inaad u codeyn doontaan haddii ilaahay السلام عليكم. ألو. ما يمغلي ساعة. ما شاء الله. مدحوينه بنت لا نهنا قدوميها والسياسة ككاه وحنكاسه وعيا مجال هذا قرده حق يجوك تاع. ما قاعد عاقم حالي هذا. حبيبي أحمد شانا. حبيبي مياه. آه. حبيبي واك السلام. waxaan kuu soo wacay waxaad og tahay in lagu jiro ololihii doorashooyinka saddexda degmo oo eylna ka mid tahay waxaan kuu soo wacay in maalinta 2020-ka oo aan rajaynayo in doorashadu dhacdo inaan hubsado bal horta inaad tahay dadka kaararka qaatay oo codka bixinaya iyo dadka aanan ku baraarugin oon qaadan midda aa kala tahay waa mahadsan tahay xabiibo inaad kaarkiina qaadatay codeynaysid codkan inaad codeysid waa tallaabada koowaad oo muhiimka u ah dowladda puntland iyo shacabkeeda oo rabay inay xaqiijiyaan in ay doorasho qof iyo cod ah oo ka bilaabato golayaasha deegaanka inay dhacdo marka eyl iyo ka mid ah saddexda degmo ee nasiibka u helay hordhaca doorashada inaad qayb ka ahaatay inaad ka arki qaadatay codeynaysid weliba waxaan rabay inaan kaa codsado inaad ururka u cadeysid laakiin waxaaba garatay inaad kaa u codeynaysid waxaan hadda kaa codsanayaa inaad inta kaleetana ku baraarujisid inay ururka kaa u codeeyaan si hammigii iyo qorshayaashii dowladda ay u hirgalaan haddii ilaahay